xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa gurbad gaarsiiyey shacabkii saameynta ku yeeshay daadadka ka dhalatay degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. xildhibaan nuur siido baaba oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa sharaxay gargaarka ay gaarsiiyeen dadka. wax kale uu xildhibaanka sheegay in roobkii ka da-ay halkaasi daadadkii webiga ay is biirsadeen shacabka ay la dhibaatoonayaan. runtii arrinta degmada afgooye waxaan ula soconay si dhab ah, weliba si hoose. maalmihii ay ku bilaabanayeen maxaan ku yidhaahdaa fatahaada webigu jabsanayay, maxaan ku yidhaahdaa biyaha ay ku fatahayeen xaafado ka mid ah degmada afgooye, runtii waa wax laga xumaado in maaragtay degmadii afgooye oo 30 kilomitir inoo jirta fatahaadeedu ay heerkaas gaartay. annagiina maxaan ku yidhaahdaa xoogaa yar aan ka samaynay gaabis, laakiin wax walba duruuftii danta ayaa keentay. runtii aad iyo aad aan ugu xumahay. waxaan murugada iyo dhibaatada la qaybsanaynaa shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada afgooye. insha allahu tacaala waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda lala gaari doonaa gargaar degdeg ah. runtii meesha waxaa ka dhalatay xaalad bini-aadamnimo oo qatarteeda ay leedahay. waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed, intii ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda waxgeliyey dadka muxsiniinta ah inay ummaddaas dhibaataysan ay garab istaagaan ee walaalahooda ah, jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa inay maaragtay gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan ummaddan masaakiinta ah oo dhibaataysan. annagana ka xildhibaan ahaan xildhibaanadii kasoo jeeday oo gobolka ah iyo annagoo ase xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed gacanteennu ma laaban doono hadduu Ilaahay ka dhigo. sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa inaan weliba aan annaga tagno, aan indhahaygana kusoo aragno shaqada meesha ka socotana iyo wixii aan u qaban lahayn ummaddaasna aan idinla wadaagno saxaafadda hadduu Ilaahay ka dhigo. marka hadduu waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryayaa dhibaatadan taagan Ilaahay baa naga dulqaadi kara inuu Rabbi subxaanahu watacaala dhibaatada inaga dulqaado. shacab fara badan ayaa guryooda ka barkacay oo hadda wajahaya xaalad nololeed oo ka dhalatay daadadka ku fatahay degmada Afgooy ee shabeellaha hoose. Cabdixasiis Haykal, Raadiyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.